kooxda Liverpool ayaa waxa ay ka fikiraysaa bal cida ay ku bedeli doonto xidiga masarida Mohamed Salah hadii kooxda uu isaga tago xagaaga 2022 wariyanka naadiga lafdhabarka oo ah ayaa la filayaa inuu isaga tago waxna soo taraya wararka la xiriira xidiga heer caalami ee dalka masarida inuu isaga tagi doono kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Saudiga ee Saudi Pro League la yiraahdo gaar ahaan Al Ittihad ayaa ciyaartoygan loo badinayaa in uu aado isagoo ka tagi doona garoonka Merseyside laba xil ciyaareed ee ugu dambeeyay waxana la filayay in marka ay tijaabiso go'aanka Liverpool xagaagan sida jariirada The Mail ay qortay haddaba bedelka Salah ayaa agaasimaha cusub ee kooxda Richard Hodge waxa uu go'aamin doonaa bal mustaqbalka Mohamed Salah ee Anfield waxaana lagu wadaa in uu dejiyo qorshe iyo liis ay ku qoran yihiin dhowr ciyaartoy oo bedeli kara Mohamed Salah hadaba waxaan idin soo gudbin doonaa 8 ciyaaryahan oo loo arko inay yihiin bedelka Mohamed Salah marka uu isaga tago garoonka Anfield waxa ugu horeeya oo kaalinta koowaad ku jira ciyaartoydaasi bedeli doona Mohamed Salah xidiga waddanka Georgia ee la yiraahdo Khafiji Khafashel oo u ciyaara naadiga Napoli ee waddanka Talyaaniga Leroy Sane oo dalka Jarmalka u dhashay una ciyaara naadiga Bayern Munich ayaa kaalinta labaad ku jira xidiga isla Jarmalka ee Karim Adeyemi la yiraahdo oo Borussia Dortmund ayaa ka mid ah waxa kale oo ka mid ah isla waddanka Jarmalka ciyaartoy u ciyaara oo la yiraahdo Leroy Sane oo kooxda Bayern Munich khatirsan waxa kale oo ka mid ah ciyaartoyga Brain Mbomo oo u dhashay Cameroon una ciyaara naadiga Benford ee waddanka England waxa kale oo ka mid ah ciyaartoyda la filayo Mohamed Salah in ay bedelaan ciyaartoyga la yiraahdo Jared Bowen oo ka tirsan xulka qaranka England iyo naadiga West Ham laacibka Faransiiska ee Michel Olise oo Crystal Palace oo Ingiriiska ayaa ka mid ah xidiga reer Belgium ee John Bakayoko oo u ciyaara naadiga Eindhoven ee waddanka Holland ayaa ka mid ah ciyaartoyda loo badinayo inay bedelaan booska Mohamed Salah marka uu isaga tago kooxda Liverpool ciyaartoyga ugu dambeeya ee la leeyahay booska Mohamed Salah ayuu buuxin doonaa waxaa ka mid ah xidiga Brazil ee Rafinha la yiraahdo oo u ciyaara naadiga Isbaanishka ee Barcelona sideedaasi ciyaartoy ayaa la soo xulay waxana ay noqon doonaan bedelka Mohamed Salah oo ah xidiga ugu goolasha badan naadiga Anfield ka dhisan ee Reediska